qarax xoog leh ayaa ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya galabta oo xad ahayd. Wararka dad goob joogayaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi lala bartilmaameedsaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala xeebta liido ee magaalada muqdisho, gaar ahaan hoteelka Islet, iyadoo la sheegay qaraxaasi in hoteelkaasi afaafkiisa hore uu ka dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan ay israsaaseyn ay ka socoto gudaha hoteelka Islet ee magaalada muqdisho. Rasaas xoog leh ayaa caawa laga maqlayaa gudaha hoteelkaasi. Dadka ku geeriyooday qaraxaasi inta la xaqiijiyay ayaa waxaa ka mid ah Allahu naxariistee agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda faafinta Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdi ayaa ku geeriyooday qaraxa. Waxaa sidoo kale ka mid a dadka ku dhaawacmay sawirqaade Maxamed Cabdi Xuseen oo ka tirsanaa halwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye ayaa ka tacsiyeyay geerida agaasimaha gobolada xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dadkii kale ee ku dhintay weerarkaasi ka dhacay hoteelka Islet oo ku yaalla xeebta liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid a agaasimihii xiriirka gobolada. Wagaaga daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka si toos ah ugu jira wariyahayaga Maxamed Cabdiqaadir Nuur Haajir oo ka mid a wariyaasha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bal Haajir, soo dhawow, haddaad maqasho. Haajir, bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa xaaladda magaalada Muqdisho. ciima waa maadsan tahay gabarlixii galabta waxaa weerar ka dhacay hotel ee Islet oo ku yaalla xeebta liida. Dabcan marka hore qarax gaari ayaa lagu weeraray hotelka bris hore, kadibna dabli hubeersan ayaa gudaha u galay hotelka oo ilaa hadda aan nila hadlaya gudaha ku dagaalamaya. Dad fara badan inta joogna ayaa laga soo bixiyey oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha hotelka kale oo hotelka ku jiray, waxaana hadalgalka gudaha ku fulinay ciidamada gaarka ee dowladda xarafa. Sida horeo sheegtay, dadka lahadda la xaqiijiyey geeriyooda waxaa kamid ah agaasimihii xiriirka gobolada wasaaradda Soomaaliya. Wahagaag Haajir, aad baad mahadsan tahay. Sidaad horeba u sheegtay, khasaaruhu uu badan yahay oo dhimasho iyo dhaawacba uu leeyahay. Ma la xaqiijiyey tirada guud ee dadka meesha ku dhintay ama mase ku dhaawacmay? gaadiidka gurmadka ambalaaska oo iyagu doonayay inay dadka dhaawaca habeen kuwa dhimashada ka qaadaan, iyagu xitaa gudaha uma geli karaan. Goobta waxaa lagu xiray xaragii tilmaamayay inay meesha tahay meel halista. Wili howlgalka ayaa socday ilaa lamana xaqiijin karo tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca. Laakiin ha yeeshee, dadka qaar ay ka badbaadeen hotelka oo aan wareysan loo sheegay in ay arkeen dhimashada kuli badan hotelka banaankiisa warnaa. Hadda hoteelka Haajir ayaa gacanta ku haya ma ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya mise qaar ka mid a raggii weerarkaasi soo qaaday? Naciima, rasaas xoog badan ayaa gudaha laga maqlaya, taas oo muujinaysa in ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada fulan ee howlgalka, ay la dagaalamayaan dabladii soo weeraray oo sida la sheegaya ay ku bixiyay qeybo ka mid a hoteelka. Dadaal ku bixinayaan ciidanka in ay badbaadiyaan dadka hoteelka ku habsan, isla markaana la dagaalamaan dabladii soo weerara. Marka hoteelka gudaha ku jira ragga intala xaqiijiyay ciidamada ayaan la dagaalamaya. Mar ka dambeysa waxaa la maqlayaa dhawaaqa qoryaha culus iyo dambolooyin olow aanan loo dhawaa karin goobta warbaahinta iyo gaadiida gurmadka. Hal meel bay wada joogaan laamaha amniga ayaa hawlgalka wada
meeshana hor tilaabadooda dadaan karo marba ka dambeysa waxa baaray qaanay qofka wax baa laga saaraya marna waxa laga saaraya dad la soo dirtaa jiibay oo ka laga saaraya marka kale wixii ee golgalka ku dhamaadoon baa la xaqiiqi karaa ee kredit wahayag haajir waad baad mahadsan tahay ugu dambeyn dad kala soo badbaadiyey ee ku sugnaa gudaha hoteelka Islet markii weerarkaasi lagu soo qaaday ma xaqiijiyeen ama mise ma aqoonsan karaan tirada inta ay yihiin dadka weerarka soo qaaday ee haatan ku jira gudaha hoteelka Islet ee weli ka dagaalamaya ilaalada ama shaqaalaha hotelka in kamid ah ay dhaawac ka soo gaaray dad hotelka macaamil lahaa ama isticmaalayay in ay adeegyada kala duwan u qabantaan dabcan waxayna xaqiijiyeen inay arkeen tiro biladkooda oo hotelka farxadiisa yaali marka lama xaqiijiyo dabcan qof ka wareysanayna waa dad waxay ahaayeen walwalsan oo dabcan gudaha laga soo badbaadiyey oo la taxay xuquuq ku furan wartoodana si toos uma qaadan karo maxaa yeeshee waxaan sugeynaa inta holgalka laga soo xirayo wahagaaga aada baad u mahadsan tahay haajir mar labaad wahagaaga daawadayaala kaasi wuxuu ahaa maxamed cabdiqaadir nuur haajir oo kamid a wariyaasha telefishinka r t n ee xarunta magaalada muqdisho uu telefishinku ku leeyahay waxa uu inooga warbixinayay xaalada guud ee magaalada muqdisho iyo qaraxaasi galabta ka dhacay afaafka hore hoteelka Islet oo kamid a hoteeladii ugu dambeeyey ee dhowaan laga hirgeliyo caasimada soomaaliya gaar ahaan xeebta liido ee magaalada muqdisho oo ah hoteel nasasho oo inta badan shacabka soomaaliyeed ay halkaasi u tagaan nasasho